بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومعنى كينيكو أستاذ علي أبو بكر الشيخ أحمد أستاذ علي كينيكو أتكلم عن جنرال أستاذ كينيكو يوتيوب جنرال يبيت كيغا فيسبوك أستاذ كينيكو بيج وبيج عصبة عدنا وحن كودي رجلين يا إني بيت كا لايك ساران سيئو هلان عشر جن بيت كا كبها ما دلوا كميستري فصركون وفون فو امتحان كا قرن كالا بدو كون شاني تومنكي ايام حاكو سمينينا الرفيشون ان امتحانك كتوامنو معالن اقرأ يبرامي برامر ان سيكندر اسكول تيجا او كميستري كاليغا ايان اهي كسو دوادا مركالي استاذ كيميكو بيج يوتيوب جنرال ان اديا ده السلام يا دمان ارديدا ان سوماليت اي كوتحن جنرالكي استاذ كينيكو يو اد ولا صوت درستيدا روتي اديدي كغا مهدعلينيا ارديدا 3000 ابافته كبدن اي كوتحن يلا صوت ان مرربنا يلا صو هذاشا ان برايمس كانوا برايمس كريفيشن كها اي كبحي جنرالكا انو ترى غلي قيبه كميدا اون جنرالكا استاذ كينيكو اسكولكا اخرى وقبانيو وان انيغو برايمش كان هقامنيو وحلو وضا برايمش كا سونامي برايمش كرفيشن ارديدا ايان او ترى قلنا ملكا ما انتو حالكا كوكفر قلنا دونا دو الى وقت قلنا سامحو كميسي لفصل كينا فون فور كا امتحان كي لاوضا كوشاني طبن عاك بلاونا قيبتكو واد ومالتبر جوزكا ان شاء الله تعالى والله لا تنحبو السيركرا يا قيبت الدمبو او ليح سؤالة يا حالين دونا ملكا اسنسو عنو قلن كاغا سو قبصو بوغا دو كويا لنا سو بحصو اوكي وات سايد الكربون ساشي كوال امتحانك قرنك لابدكم سنة تغنكو حوها هاد الكربون محاول لها سيركلك وعري كس لغسو سميه اما ميديك فروم اويل لغسميه سريدة انا وكمبون دي كسمي سنة هيدروجين كربون كريا انا وكمبون دي لغسميه هيدروجين كربون دي اوكسايد كمبون دي لغسميه محال لذاضو انا مكسر ابتو اومو الامنتسكا لابعري ويحكبانا سؤال نوع عن أيود عيسى امتحان قرنك إلا قاضي لو كن شن إتوانكي بسي مي جون لكن جوابته سحرة وقابته وحنا قنسا جوابته ب ين قنسا وكربونات لجسمي كربون هيدروجين إذا كم وقت هيدر كربون إسكا وحركة كيني كربون هيدروجين جوابته تنقود وجوابته ب عفوا هنا فانتين أرضي أتكس عندهن تا main source of organic compounds meesha ugu badan ee laga keenay waa animals fuel and cool iyo plants meesha laga sameeyay ama main organic compounds ka jawaabtu waxay noqonaysaa cool jawaabtu waa cool jawaabtu waxay noqonaysaa cool ugu badan inta meesha ino saaran su'aasha saddexaad akhiray waa su'aasha nooca u dhacaysa hydrocarbonska marka wichepan dismone flake waxaa lagu magacaaba aliphatic cyclic aromatic iyo waxa la yiraahdo aldehydes aldehydes jawaabta saxda waxay noqon doontaa ka optionka saxda ah waa c oo aromaticis jawaabta saxda waa c oo aromaticis ka ama aromaticis su'aasha afraad khayray waxay noqon doontaa asxaabtana basocota jawaabta saxda waxay noqon doontaa نوتنتي أروماتيكس كأيد سعاشة كلا وحين أخوانا دا سعاشة فراد which of the following is the most reactive كوان الكين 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 بنزين كيبا متك أوفا القلقة بدن كيبا متك أوفا القلقة بدن جوابت وحين أخوانا دونتا جوابت سحظة وحين أخوانا دونتا إن شاء الله تعالى وسعاشة فراد وبي أو الكين جوابت سحظة وحين أخوانا دونتا بي أو الكين سؤال الشنات خياري وحين نقول دوتا BV is an example BV is an example حواي addition polymer and condensation polymer by polymer يو thermositin polymer جواب تسحدا خياري وحين نقول دوتا سؤال الشنات BVC وحالوسو قابي polyphenyl chloride جواب تل حين نقول دوتا ومدى addition polymer اسكما كالاستعمالي اي تصالكتا سؤال الحاد
نمک هیدرکربونس کان مدل کا گراف کا لوگو موچی وحنا خانا یا افرتن امید کمی دا مرکا افرنو و کربون کان دا کربون کربون سدح کربون و سنگل بون دا وحنا خون دانا چابت و سی و پروبین و پروبین چابت و سی و آ پروبین چابت و سی چابت و حنا خون دتا انشالله چابت و حنا خون دتا و پروبین چابت حنا خون دتا و پروبین و سی اوكي جاوبت حنا قدوتا بروبين او سي جاوبت حنا قدوتا بروبين او سي بروبين او سي واسعه لحد ساعه تضبط اصحابتنا اما خيارتي حنا قدوتا ثيرمال كومبوزيشن اوف ذا لكين ذا ابسنس اوف ذا اير وحا لو مغعابه ليه هي ان استدولن ام سفرتن خياب مت كميدا حنا قدوتا جاوبتن وكراكن كراكن مركه وحا لو يدا هيدروكربونس كلارج كومبون هيدروكربونس مكه لا سمينيو استمرار هيدروكربون يار ايا وحده ذا كراكن الكين كا سحوليه هاي دبل بوندي هيدروجين اتومز ات ليست وان دبل بوندي دبل بوند از اونلي ان سنجل بوند اونلي جاوبت وحي نقون دوتا جاوبت سديدات سيده صحرا وحي نقون دوتا ان شاء الله تعالى جاوبت نمبر كبي جاوبت وحي نقون دوتا رقم كام نمبر كا بي او ات ليست وان دبل بوند ايا كجرا ان فانتين ان فنيا okay aad markuu qoray dootaan organic compounds dhamaan organic compounds ka waxaa ku jira afar tan curiye ayaa ku jira curiyaha ugu badan ee organic compounds ku jira wuxuu noqon doonaa curiyaha ah raqamka b ee carbons because carbon afar asaa marka inta badan covalent bonds ka sameysanayo isaga ugu badan curiyaha ugu badan wuxuu noqonaya carbon compounds su'aasha tobanaad waxay noqon doontaa which type of bond nooca dabarka a formed aya sameysmaya marka carbon iyo hydrogen ay falgalaan oo organic compounds la sameeyo organic compounds marka la sameeyo nooca dabarka sameysmayo ma covalent bond ba ionic bond metallic bond hydrogen bond jawaabta saxda waxay noqon doontaa insha Allah ta'ala wa covalent bond waxa dhana marka metal in metal ma hane wa between non metals ay u dhaxeeya dabarka labada isku ay waxa noqon doona covalent bond ionic bond xarada wa marka between metal and non-metal isku dhaxayo ee metalicna wa between metals ka marka maadaama hydrogen iyo carbon ba labada non-metal ay yihiin bondiga ay sameyn doonaan waxa noqon doona covalent bond covalent bond taban haba ay circle ku sameeyay daqiiqadan waa daqiiqada 8aad 6:12 alkenes can be distinguished from the alkene alkene ka alkenes ko double bond iska waxa laga soo ci kara alkene ka single bond ga ayuu isticmaalayo water ee lime water bromine water iyo waxa la isticmaalaya soap jawaabta saxda su'aasha 12 waxay oranaysaa u dhici doonta waa jawaabta C waxa la isticmaalaya bromine water su'aasha 12 which of the following hydrocarbons is unsaturated hydrocarbons kan soo socda K ba unsaturated oo mid aan darganayn butane hexene methane pentane mid ka saxda ah ee aan darganayn jawaabta waxay noqon doontaa ardayahay waa jawaabta B ah ee hexene sawtu waa double bond meesha ka fereysa marka ilaan marka la leeyahay alkene ka waa single bond alkene ka marka la leeyahay waa single bond waa saturated waa saturated laakiin marka ay tahay alkene oo double bond ya iyo alkyne oo double triple bond ya labadaba waxay noqdaan unsaturated unsaturated saddexda kala saturated marka raqamka b wuxuu noqonayaa unsaturated su'aasha 13 asxaabay ardayay waxa u dhacaysa which of the alcohol blues has a formula of C4H9OH formula han meshano saaran ma waxa iska la methanol ethanol propanol butanol waas saas istahayto samad jawaabtu waxay noqon doonta wa butanol because wa carbon 4 badan afar carbon italo jawaabtu waxay noqon doonta butanol waxay noqon doonta butanol saas afaritoon ardayay which is the general formula of alcohol qaadin kan soo socda keeba qaadada guud ee alcohol ka lugeli kara waas su'aasha 13 mahana wa 14 su'aasha 14 jawaabtu waxay noqon doontaa jawaabta C wa
alcoholka qaacidadan ayuu qaadanayaa, ama waxaa loo qori karaa R O H, labadaba waxaa iska leh qaacidada lagu helayo alcoholiska, waa la socon kartaa. Markay sidan tahayna silsiladii waxaa lagu waday CNHD ayaa lagu waday markaa, CNHD ayaa lagu waday markaa, because R-tan waa alkyl soo maahan, marka balasman waa balasmanka ta alkyl, OH-kana wuu jiraa marka qaacidadaas ay noqonaysaa. Su-aasha 15 organic ama which of the following acid is inorganic compounds, acidskan soo socda ee ah hydrochloric acid, sulfuric acid, ethanoic acid iyo nitric acid, acidkan su-aasha 15 keebaa ah organic acids, waxaa organic compound araba ethanoic ama ethanoic acid oo ah organic acidka kamid a oo carboxylic acidka chapterka 2aad ee functional groupka ku jira. su-aasha 16 arday yahay waxaa u dhaceysaa the general formula qaacidada alkeenka lagu heli kara waa sidan CnH2n+2, haddii alkeenka uu leeyahay 24 hydrogen imise carbon ayuu wataa, imise carbon ayuu wataa, intan mid ka mid ah ayaa laga doonaya. carbonskanka la rabo single bond u yahay, carbonka waxaa lagu helaa ardayahay hydrogenka laga gooyey labo loo qeybiyey 2, simple formula aan ku siinayo ardayow la soco. C waxay la mid tahay HLEC waa 24 hydrogenis 24 hydrogen, waxaan ka goynayaa laba formula ah divide by loo qeybiyey 2, 24 waxaa ka goynaysaa labo, waxaa inoo soo baxaysaa 20 iyo waxaa inoo soo baxaysaa labo, 20 labona waxaa u qeybinaynaa labo, carbon is equal to marka 22 markaa u qeybinna 2 waxay noqonaysaa 11 carbon, 11 ku jirtaa marka jawaabta 16 waxay noqonaysaa jawaabta B oo ah 11 carbon, waxay noqonaysaa jawaabta B oo ah 11 carbon. Inaad fahamteen waan filayaa, wixii kugu adag wadan fahmin waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka whatsappka kaaga muuqda 42446 oo staad kiniko anigo ah aad igala soo xiriiri kartaa. su-aasha 17 arday ahay, su-aasha 17 waxay leedahay which of these an example of exothermic process, chemical processka oo exothermiga inay sameeyaan kul dhumiyaan, evaporation of water miya, melting ice baraf markuu dhalaala miya, photosynthesis glucoseka marka la sameynayo miya, macombustion marka la gubayo gasolineka. jawaabta ardayahay waxay tahay waa combustion of the gasoline marka la sameeyo in la gubo gasoline, si baawartan kuxulka loogu sameynayo maadada alcoholka ku jirta looga dharaandhariyo. Okay, ardayda waxaa laleeyahy su-aasha 18 waxay u dhacaysaa which of the following name is correct for the molecular structure shown, structureka meesha inoogu qoran qaabdhismeedkiisa saxda marka la magacaabayo wuxuu noqonayaa intan mid ka mid a. ardayda waxaa laga doonayaa jawaabta saxda, waxaa laga doonayaa jawaabta saxda waa su-aasha 18. Okay, waxaa leenahay markaa waxaan kasoo sameyan halkan waa 1 2 carbon clad udhigee intana 1 2 marka waa daa isku mid yahaan dhinaca ka soc marka 3 4 5 6 lix carbon, horta waa hexane, lix carbon markuu yahay marka wax ku magacaabeyn wuxuu ahaa hexane. carbonada laysa waa carbonka 2aad iyo carbonka 5aad, waxaa le marka 2.5 laba marka aan isticmaalno xaraf iyo number waxa u dhacaynayo 2 markay tahayna waa dimethyl hexane ma ku jirtaa marka 2.5 dimethyl hexane waa jawaabta D, waa jawaabta D marka. Ardayda isla soconno waa su-aasha 19 markaa fiirino study is a member of what biochemical molecule group, study maadada la yihaahdo waxay ka tirsan tahay hydrocarbons maya, waxay ka tirsan tahay lipids, proteins iyo enzymes. jawaabta saxda starchiga waa nooc ka mid a sokorta, sokortana waxaa ka mid ahay carbohydrates timaada, starchi waa polysaccharide sokora, jawaabta waxay noqonaysaa eeda waxaa ku daraysan yahay carbohydrates, carbohydrateska sokorta sameeya marka, carbohydrateska ayaa sokorta sameeya. Okay, asdayahay su-aasha 20aad imtixaanka qaranka 2015 May iyo June dhacay waxay odhanaysaa the first 3 members, saddexda member ee alkyne homogeneous series-ka ee hoos ku qoran aad u jeedo
ayaa waxay tahay nooc. Su-aashu waxay dhahaysaa markaa arday ahay, which is the general formula of this homogeneous series kan hadda aan meesha ku sheegnay oo sidan u muuqda, qaacidada uu leeyahay waxay tahay CnHn, CnHn plus 1, CnHn, CnH2n plus 2, CnH2n minus 2. Ardayay jawaabta saxda su-aasha labaatanaad imtixaanka qaranka 2015 waxay noqon doontaa nambarka D, nambarka D. sidaa daraaddeed waxaa gelinayaa D. ilaahay waxaa ugu mahadinaynaa. halka waxaa ku dhammaaday qaybtii koowaad imtixaanka qaranka ee sirkalka 2015 ee waxaan gelaynaa structure-ka labaad ama qaybta labaad. su-aasha koowaad waxay ahayd imtixaanka qaranka question 1 a divine oxidation. waxaa qeexdaa oxidation. oxidation waxaa dhahdaa is the process and is the loss of electron, is the process of loss of electrons, waa process-ka lagu dhiminayo electrono. marka haddaad rabto inaad qeexdo oxidationiska marka waxaa ku soo koobi kartaa oil. oil oxidation is the loss of electron, rign waxaa laga soo gaabinayaa, reduction is the gain of electrons. electronada marka la helayo ama oxidation nambarka uu bato waxaa dhahdaa oxidation. oxidation marka qeexitaanka uu gaaban ardayahay waxaa siin kartaa sida meesha kaaga muuqata. su-aasha labaad arday waxay tahay what oxidation number of sulfur in isuliska meesha nagu qoran waxaa laga rabaa oxidation marka shana soo saaro. waxaa isha noo taala 2 sodium 2 waxaa ku filan sodium plus estan waa hal waxaa lena 1s plus 4 oxygen is equal to 0. neutral y neutral haduu yahay oxidation numberkiisa equal to waxaa ka dambeeya carboniga 0. markan oxidation numberkiisa 1y plus 1c plus 1 gudhuftay estan sulfarti waa midii la raadinayay. sulfarti raadinaya waxaa u qaadanaya x plus 4 gudhuftay oxygen oo minus 2 ah. 1 times 1 2 marka waa 1 a 2 plus 1 times x x labada marka isku tuna waa minus 8. waa la kala jiray waa x minus 6 marka la wareejiyo plus 6 soo baxay. si ka fudud arday aan samayno waxaa lena sodium 2 SO4 waxaa lena oxidation numberka soo saarno estan sulfarta. si sulfartana usoo saaro waxaa lena combonigan wax jaarja imiya saaran may haduusan jaarja saareen equal to waxaa ka dambeynaya 0. kadib mid walba oxidation numberkii saar sodium oo grubana atomic numberkeeda waa oxidation numberkeeda waa 1. sulfarta waa la idin waxaa ka saaraya x. oxygen waxaa dhahna waa minus 2 marka laba xaalad laga reebo xaaladin xaaladi laga soo reebo exceptionka ku jiro marka waa minus wuxuu qaadanaya minus 2 oxygenka. oxygenka waxaa siinaynaa minus 2. si labada marka waxaa sameynaya marka mid walba hoos subscriptiga waxaa ku dhuftaa valencygiisa ama oxidation numberkiisa 2da waxaa ku fanaynaa marka 1 waxay noqonaysaa 2 balas. meesha waxaa inoo yaal hooseeye ah hal hooseeye halkaa waxaa ku dhufanaynaa xkan meesha inoo saaran hooseeya marka x ku dhufan waxay noqonaysaa marka x waxay noqonaysaa x ee 4kan waxaa ku dhufanaynaa minus 2 kor saaran waxay noqonaysaa minus 8 is equal to waxaa ka dambeeyo 0. sidaa daraaddeed labadaa nambaraa kala jarayna waxaa lenaa x laga jaray labada markaa kala goyno waxaa soo baxay 6 nambarka weyna calaamadiisa la qaadanayay oo ah minus 6 sidaasaa ku qaadanay labadan tiraa kala jarmaya 6aa soo baxaysa plus 2 iyo minus 8 oo falgalay jawaabta ama nambarka noo soo baxay calaamad u siinaynaa calaamada nambarka weyn uu wato oo minuska xkeena wuxuu la mid yahay marka nambarkan iska wareeji marka wuxuu noqonayaa plus 6 marka nambarkaas ayaa lagaa doonayaa. su-aasha labaad imtixaanka qaranka waxay u dhacaysay a what does the same dynamic equilibrium waxaa lagala jeedaa dynamic equilibrium waxaa lagala jeedaa qeexitaankiisa waa meesha kugu qornay state waa xaaladda that continuous taasoo sii soconaysa in which taasoo the rate of forward reaction heerka falgal horsocodka is equal to uu lamid yahay to the rate of reversible reaction heerka falgalaanaqadka this is called dynamic equilibrium. su-aasha labaad qaybta b waxay u dhacaysay imtixaanka qaranka 2015 list two conditions of dynamic equilibrium laba xaaladood waxaad sheegtaa dynamic equilibrium. xaaladda koowaad there must be in a closed system equilibriumka markuu dhacayo waa inuu ka dhacaa system xiran. labo the reaction must occur at constant temperature falgalku waa inuu ka dhacaa heerkul go-an waa inuu ku dhacaa. su-aal saddexaad arday imtixaanka qaranka 2015 wuxuu ahaa
diagram below sawir koos kaaga muuqda wuxuu muujinayaa ee structure-ka 5 compounds structure-ka 5 compounds halkan waa 5 compounds shan isku dhis waa a b c d a b c and d containing waxaa ku jira ka waxaa u dhahay answer this question is a b c xarfaha isticmaalaysa su-aalaha lagu weydiinaya marka each compound can be used once more than once not at all gebi ahaan hal mar isticmaali kartid hal jeer wixii ka badanaa isticmaali kartaa su-aashii koowaad ee nala weydi waxay ahayd marka waxaa la yidhi which of these compounds is unsaturated hydrocarbon compounds-kan nala siiyey keebaa ah unsaturated hydrocarbon se ku waani karnaa marka waa inaan dib u fiirinaa marka markaa fiirino keeba unsaturatora waxaa unsaturatorka ka ah siga mujada si unsaturatora kana waa unsaturator kan waa saturator kan waa saturated kuwana waa kama tirsanaba baab compony kaloo ka hadlaya marka jawaabta waxay noqonaysaa marka c jawaabta waxay noqonaysaa c su-aasha xigta ama qeybta labaad is the product of the complete composition of hydrocarbon glugobay si toosa waxaa usoo saaraya qeybta a oo ah carbon dioxide-ki waa marka compounds-ka hydrocarbons mar lagu baxaanaanay alkenes-ka ama hydrocarbons-ka marka oxygen lagu daro waxaa soo bixiyaan carbon dioxide brasoter marka compounigana a wuxuu inoo ahaa carbon dioxide carbon dioxide-ka wuxuu u sameeyay marka carbon oo laba oxygena carbon double bond two oxygenes marka carbon dioxide-ka waa sida marka waxaan waa covalent bondska meelaha maadaama carbon dioxide-kan uu yahay brolitiga marka shay la gubo at least maxsuulka dambe usoo baxaya a jawaabta waxaa siinaya marka a okay su-aasha saddexaad ama qeybta saddexaad su-aasha saddexaad qeybta saddexaad belongs to the hydrocarbon aborigineskan keeba alcohol ka tirsan alcohol waxaa ka tirsan marka e jawaabta waxay noqonaysaa marka e halkan ba e aa gelaysaa jawaabta waxaa wa e an alkane keeba alkana oo single bondia d d okay qeybta xigta alkane teeba is a product of respirator maxaa ah a kan kale maxaa waa is a product of fermentation maxaa sameynaya e marka midda alkaneka ah oo d-da ah aan soo hubinno sarajarkinaa tagnaa rabnaa marka this is alkane waa kaasa d waay asax waay d because eda single bondia oo alkane ah marka la oran ch for oo alkane soma in methane kana marka xoogaha branch uu leeyahay kana alcoholka iid isaga waay waxaa filaya marka inaad fahanteen oo jawaabkan ka qoran doontaan tan koowaad waa c tan labaadna waxa waaye oo meesha e la gelinayo midda saddexaadna waxaa la gelinayaa e kan kale waxaa la gelinayaa d kan kale waxaa la gelinayaa a kan kale waxaa la gelinayaa e marka intan inaad fahantaan rajeynayaa su-aasha waxaa ugudbeena afaraad su-aasha afaraad ayaan ugudbi doonaa imtixaankii qaranka strajarkan waa timon and graphite ayaa lagu siiyey strajarkooda qaabkaas ay noqonaya waad ogtahay marka give reason diamondka uu hard u yahay waxay tahay marka because of this structure diamond is extremely hard aad u adag yahay and is also known as waxaa loo yaqaan inuu yahay pool conductor gudbiyo xun of electricity but excellent heat wuxuu ku fiican yahay graphite can be used to lubricate marka intan marka waa jumla ictiraadi ugu jirtaa okay intan jumla ictiraadi ugu jirtaa marka intan kansars ka saar jawaabtan halkan bay ku egtaa nambarka labaad waxaan u dhahay marka graphite can be used as lubricant isagana sababta sheeg waxaa lenahay the weak intermolecular force-ka xooga ama xooga ama dhiifnimaha xooga isku dhexeeya hexagonal carbonrigi sameynaya ayaa kaarboonka wuxuu siinayaa awoodda slibery property inuu qaato saa daraaddeedna saas wuxuu yahay marka sababtiisa okay su-aasha saddexaad oo ciidan laga sii weydiiyey su-aasha afaraad waxay tahay state marka waxaad caddaysaa which of the above structure conducts electricity give a reason for your answer keeba horta wax gudbinayo jawaabta waxaa waaye electrical conductor-ka waxaa ah graphite sababta la ga rabaa sooma reason sababtan waxay tahay ugud because it contains decolized electrons electronada waxaa ku jira marka mobile electronski ahaa ama decolized electronska marka lasoo sharxay organica qeybaha ugu horreeya ee buugga dafaa wasu ay soo wici kartaa reasonka saasu ahaa marka
سؤال شرات حل سؤال أنا قد ضبيت إن شاء الله شذا الرجيني سؤال شرات عيد تاي أنا أحاول أبرك الكومبري الدايجرام بلو أما تعمل كواس أخرى بموج فورمولا الإي سي إي سادة حباء وهم إيثين إيثين يو إيثين سادة دراجة مركا قيتن إيثين كوال السمي لابد أن بحاجة سريتور كينا السمي على أوكي كربون كان سوق قبل هنا كربون كان سوق قبل علينا ميقا إدرجين وتأفر أفرتي قعن أو حاسين هنا أو إساق أوتي مدو بنا هيدرجين إيسا كودا جمرك إنتا هيدرجين كيسا كودا جي كان هيدرجين كيسا كودا جي أما لو استرى جرينا استعمال الله وهاي هو أنا كان هال إلكترون أو تا كان هال إلكترون هكذا كان إلكترون ون كان إلكترون أفرتي إلكترون مكاسية هيدرجين كيسا إلكترون كيسا سي هيدرجين إلكترون كيسا مركز كوحة المركة وهي سكوفالنت بونسك كان اللبا كاربون وهاي أوكي لبا كاربون تسكوحة مركا كان حول استا مركا هل ما خير من سدح كو لو سدح كان حول استا هل ما خير من كو لو سدح اوكي دي هيدروجين وتا انت على هيدروجين سي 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 مركا هيدروجين مثل بحال الالكترون وتا الالكترون كسكو عر كان الالكترون كسكو عر كان الالكترون كسكو عر كان إلكترون كسكعر كان إلكترون كسكعر سيادة لا تمر كم بولي كان قاب كسي الله صبر يا أوكي وحاول أمريكا بروسيس كدعي يصير الله سمي إيثين كوا بولمرزيشن حال صابو إيثيلين كشيك بكاوس حاول يستعمل البلاستيك باجس كيو بس أنا صدق حيوان صار قصة مية سؤال استحاد وسؤال أفراد هض دبس عطاء وحيت هاي سؤال شباب دبس عطاء لانو give for reason why recycle of plastics such as polythene is important for environment صوت مركب معددا أو الاستعمال أيوة بوليثرينكا إيميل موجود هاي حاجة ديانكا because surface animals and wildlife of aquatic وحنا أول إذا مركب كلا بمسألة كواسو وسبان ين إن استعماله أما اللقاح إنجيشنز كا يكو سمين حياة بلاستيكس كا يصير اسمين برفو متجين مركو حاد يصير لبك كاركتر أو ومرجينو سيرس كلية كو كاركتر كوات اللي ودي وحبار الكوات شارتي منكا they have same formula formulas كمدلين formulas characters كلا دي ويدي حواي they differ by CH2 يكون دوين كوا أي قدرس كا جسد تيجا أم كوا نيبوري كم بوريس كا عيب كل دوين هل كاربون لبو هيدروجين يب كل دوين عارف كم حفلة يا أرتيدا أقولي قاعد إني أنصاق هذا نيك جروب هاري جروب هذا الجوجلا okay سؤالشن ويسأل الله okay سؤالشن و B حال A إيه سؤالشن B حواي بوري بوري تيجا some strides كان وهو سنا الغموجي لكن كان منو بوا وكل دوين سؤالك كود عند إكسبرينت ترند مركز بول بونسك معنا ترند سحال الله نوع ما دري عدا بول بونسك إليهم شيء وهذا بول بونس مركز إنكريسو كله from CH4 10 يو إلى نرجع CH6 ولكن هو كان فيروسه عنده 0.5 عنده صدنا لعلي بسدا عنده حوالي لحن يو ستيد عنده هو كله مركز عنده لقى بالله بلاه وكجار بول بونس صار تو كله صدنا حكيني صو because of increases number of carbon atoms كعبتي وعندما number of carbon atoms كبريه بول بولسكي يا ميرت بولسكي سبدر أكو داعي نعم ذا بروسيس كل استعمارة يكون لوجود ياري وهو بروسيس كل لوجود مقعابه كراكن بروسيس سان سي وحيتا لما نسرع جرب كافي رسو واسكم إذا لقليه دي فلون ايسومرس كسبرين دي أو ايسومرس كيجويين مرجع في الكو لو سدا أفر كربون وكان الكو لو سدا أفر كربون و قابل سمعت كذا كل دوما هنا سكو فورمولا واحد بعدها سكو فورمولا هين سيادرات الحل ليها because they have same molecular formula but different structure formula فورمولا ولا كل دول قاب وكل هنا كل دول ما هنا وسكوميت عشان سنات حتى A name three common emission for radioactive elements كا شيء وألفا بيتا يو جاما ريز ألفا بارتيكل بيتا بارتيكل يو جاما ريز يفلارها جاما أفرتاس أم سدحاس أو حاردا سؤال شناد ايه هي قيمت ايه قيمت كان الحيد وكفات نيوكلير فيشن نيوكلير فيشن ايريجا فيشن وحارة ده ومرك اللبا اتم اما اللبا ايه لسو كلام اللي فلا لسو كان سلو سامي مرك بو عرس وفيشن متكا فيشن اما كردام باتاريتا وان اللي كان جيبي بو عرس اللو غريقا مرك متفضل مرك نيوكلير فيشن نيوكلير فيشن ساس على كلام ده فيشن اقوار مرة is the splitting of the heavy hair nuclei وان اللي كان جيبي بو عرس into smaller nuclei بو معناها قفيف سي لوغو ديغو تاسو سو ساري سمركا انرجي فر بدن كان فيوشن كان اي مركا لوادان جابو ساس كو خيبت ان شاء الله
su'aasha c waxay tahay aflif qeexa lagu dhahay is the time taken for given mass waa waqtiga lagu siiyey waqtiga waqtiga ku qaadanaya culays lagu siiyey ee curiyaha ugu kala jabo kala barkiisa su-aashan d waxay tahay half-lifeka curiyaha radon ayaa waxa uu yahaya la leeyahay half-lifekiisa waa 1600 imise garaam ayaa 2 gram baaki ka naqanaysa marka sanadku uu yahay 4800 marka half-life marka la raadinayo ama number of half-lifeska inta garaam baaki naqata waddo dheer iyo waddo gaaban baa la maraa waxaa leh horta enta aan soo saara number of half-lifes number of half-lifes waxaa lagu helaa total timeka divided by time half-lifeka total timeka loo qeybiyey time half-life labawadaan maraynaa total timeka waxaa waaye waa 4800 sano qaadanayaa 4800 waxaa u qeybinaynaa 1600 sano waxaa u qeybinaynaa lahnay 1600 sano years years kasala baxayaan intan oo number half-lifeka sheegan uu 2 gramskan uu jabayo waxay lamid tahay intaa markaas kusoo qeybina waxaa soo baxaysa 3 waxaana soo baxaysa marka 3 waxaa leynaa marka koowaad 2dan aan soo qabanaynaa 2 waxaa u qeybinaynaa maadaama 2 loo qeybin jiray half-lifeka 2 u qeybi waxaa soo baxaysa 1 hal mar ayuu jabay 1 mar labaadaa jibinaynaa 20 waxaa u qeybisaa 1ka waxaa u qeybinaynaa 2 1 haddii 2 loo qeyb waxaa soo baxaysa 0.5 waxaan jibinay marka labaad anagana waxaa nala weydiiyey inaan jibino 3 jeer 0.2 number half-lifeka wuxuu sheegay inta jeer aan jibinay 0.25 waxaa u qeybinaa 2 0.5 marka 2 qeyb waxaa soo baxaysa 0.25 gram 3 weyn 3da mar marka 1kan 2 3 waa 3 mar uu jabaa intaana sheegaysa inta jeer uu jabay jawaabta la igana waxaa noqonaysaa 0.25 ay jawaabta saxda noo noqonaysa intaas marka waxa waaye waa waddada la isticmaali karo waddo kale waxaa jirta marka nsubo ama nta waxaa lagu helaa nsubo lagu dhuftay half oo ku jibaaran total half-life ama total time divided by time half-life waxay la mid tahay marka intan waa remaining gramka ama inta maaska baaqiga ah waa 2 gram lagu dhuftay 1/2 oo ku jibaaran total timeki loo qeybiyey time half-life waxaa kasoo baxayo 3 waxaa dheera marka 4800 sano waxaa u qeybinaysaa 1600 sano waxaa u qeybinaynaa 1600 sano waxay lamid tahay 2 gram bracket 1/2 oo ku jibaaran intaa markaa kasoo dhamaada waxaa isoo baxaysa 3 oo kasoo qeybiyo waxay noqonaysaa marka 2 gram 2 gram oo lagu dhuftay intaana soo saaraysa jibaar 1kan 3 jeer isku dhufu waa 1 loo qeybiyey 2dan 3 jeer isku dhufu oo saasi tamaamisaay waa 8 intaan markaa marayn waxaa leenahay marka 2 gram oo lagu dhuftay 1/8 soo saamaan haa waxaa leenahay marka inta 2 u qeybi inta waa 1 inta 2 u qeybi waa 4 1 gram waxaa ku dhufataa 1 waxay noqonaysaa marka 1 gram divided by 1 gram waxaa u qeybinaysaa 4 1 marka 4 u qeybin waxaa isoo baxaysa 0.25 waxaa raacinaya halbeegi gram jawaabtii hore jawaabtan isku mid labadaas waddan wax ku xalin kartaa su-aasha ugu dambeysa waa su-aasha lixaad marka question 6 waaye 6 question waa dhaan marka structure-kan a e b e c e d e ayaana la siiyey su-aalaana la weydiinay waxay tahay use only the information above to answer but inay ka jawaabta isku day give the letter of the 2 compounds which belong to the same waxaa magacowdaa comboniga 2 meel isku raacay waa comboniga a e b d iyo xaraba waa b e d saman gaafiiso bina waa double bondi waay dina waa double bondi maadaama 2 jeer isku raacayn waxay noqonaysaa marka su-aasha koowaad in la yidhaahdo waa a iyo b e d su-aasha kale xigta waxay noqonaysaa su-aasha labaad
which give the letter the carbon atom which has the molecular formula formula ama structure kan saddex laba carbon saddex hydrogen iyo hal oxygen iyo shan leh wuxuu noqon doonaa formula ama qaacidada e ee carboniga e react with hydrogens to form carbon a haduu hydrogen la falgalo carbon a samayn kara waa d carboniga a samayn kara waa d kan aan ku laabano okay saradirkan ku laabano waa kala kanoo kale kan jira labaad wuxuu ahaa carboniga leh waxaa lidhaahdo e kii iyada waa kana oh leh alcohol sooma markaa fiirso marka laba carbon iyo shan hydrogen lix hydrogen hal oxygen waa e saas oo ku ahaa kan marka ah diidana asna waa sidaas kana wuxuu sameynta haddii hydrogen la daro alcohol soo saaraa si marka halkaas waxaan ugu dhamaan waxaan ugu dhamaaday jawaabihii macnaha haddii hydrogen la fargalo carbon a samayn kara oo single bone noqoni kara waa alcoholiska alcoholiska oedka iyo meelahaasoo ka saaraya qaybta labaad imtixaanka misriga laba shan iyo tobankii halkaas ay ugu jawaabnay oo labadii baarti imtixaankii la qaaday imtixaankan waxaa si toosa ugu jawaabayay maadadan kemisriga iminka haddaan akrinayay anigoo ah ustaad kimiko kala ahna bare maadadan kemisriga muddo dhigayay waa was journalkiiga waa sidaa manhajka isticmaala waa manhajka soomaaliya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.